inaan hel waayaan ka baqaya ah ina wuxuu ka cabsoonayaa the change itself inuu isbedelo isbedelka laftigiisa ayuuba cabsi ka qaba haddaad isbedesho armay armay a low taftaxu camal shaydaan nabigaa yidhi sala allahu alay slam ku saliya nabigeenana nacam ereyga laakiin waxay furfurtaa ama if waxay furfurtaa camalkii yadde hawlihii yadde wixii hooseeye shaydaankii yadde hawlihii aan ka kornay de waa hore wixiiba de kikicisaa marka ay nagu furina waxaynu leenahay simply cabsida kaa haysa inaa isbedeshaa waa saddex cabsiyood the change ama isbedelka laftigiisii baad ka cabsoonaysaa adoo markaa rajadaada iyo didiiladaadu ay tahay in maxsuulka iyo natiijada ka soo baxday isbedelkaad samaysay uu noqdo mid hadhow lugaha ku haysa ood hadhow ku qanci weydo oo waxaad haysatay wax ka hooseeyaad gasho qofku wuxuu haysta wax ka weyn inuu helo dee waay didiilada diinteenna iyo ilaahaynu nagu dhiirigeliyey inaynaan ku qancin waxa hoose dee inaynaan ku qancin waxaan munaasib inagu ahayn dee inaan mar kasta rajayno to the best oo ilaahay baaba yidhi dee ana xusna dhanna cabdii bi xadiis lqudsi bu ilahay ku yidhi anu waxaan ahay addoonkaygu wax wanaagsanuu iga malaysto ilaahay baa inagu dhiirigelin inaan expecting the best wax fiican filanno innagaa samaysana inaan wax hoose filanno filashadan ina ilahay uu noo aqbalay ilan ilaahay wuxuu aqbalay u suuragelaya qofka rabitaankiisa siday naga qabtay inaan cabsidaan ka qabnay inaan isbedelna ay naga horjoogtay inaan isbedelno saddexda cabsiyood ay naga hayay inaan nolosheenna ka tallaabsano tan ka tallaabsano calaacalkan iyo hoosayntan ka tallaabsano taahan iyo tiyahan ka tallaabsano hoosayntan aan mar walba ka cabanayno aynaan ilaahay u cabanaynan u cabanayno ku inala siman oo dad uun inala ah haba innaga waxayn bateeda waxaynta ilahay baa bixiye kuwa inala siman aan u calacalayn inaan ka korno waxay nagu hayaa inuu qofku isbedeliyo isbedelka ka cabsoodo marka never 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 weligaa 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 ha ka baqin inaa isbedesho isbedelka expect the best do the best adu waa sida kuugu fiican u dhidid sida kuugu fiican u rafaad sida kuugu fiican aad karayso to the best of your ability inta kartidaada ah ta ugu sarraysa u dhidid oo u carar waxaad rabto and expect the best as well sidaad ugu dhididay in aaminsanaanta ilaahaysa go'aansa inaad noloshaada isbedesho markaad go'aansatana dhididkeegi iyo dadaalkeegi laymo markaad la timaadana washaawirhum fi lmr faidaa casam fatawakal cala allah kala tasho dadka wanaagsanee samahaagiyo baraarahaaga jecel tisqaadkaagu u maxabiyo kalgacayl ku abuuro wanaagaagiyo horumarkaagu ididiiliyo rajo u dhiso dadka adiga arka wax weynee kugu jira adoona naftaadiiba arkaynina wax weyn kugu jira dadka saa kugu arka kuu arkay ruuxdaada dhisideedi horusocodkeegi dee uu yahay dee nolol dhan uu yahay naftaydu naftaada weeye dadka idhaahda dee ee halkaa u taagan tahay noloshaada qiimeegu dadkaa la tasho markaad la tashatana dee saari adu go'aanso markaad go'aansatana faidaa casamt fatawakal cala allah waa aayad qur'aan markaad go'aansato ilaahaaga aamin waad dididaed rafaaday ilaahay waxa hubaalaynuuna sinaba kuugu qancinayn waxaad qabatay sinaba waxa hubaalaynaanu ilaahay kuugu ungeynayn kuugu bahdilayn didid iyo rafaadaad la timid ya aakhi markaa isbedel ha ka cabsoon isbedelka qaado ka kac nolosha ka kac hoosaynta ka kac dhaska ka kac boorka ka kor xumaanta ka kor xiqdiga ka kor hoos waxa hooseed ku qancayso ka kor ka kor ka kor ka kor ba ku kaa cabsida labaad ee naga hor joogta inaa isbedelna waxa weeyaan inuu qofku ka boqo fear of criticism ama horta ma waxaa ka horreeya fear of change inuu qofku ka boqoba fear of failure inuu qofku ka boqo inuu fashilmo uu qofku aad uga casooday inuu waxaanu isku dayay indhivorkiisa iyo kadeedkiisa iyo halgankiisu inuu ku fashilmo oo ku baadilmo oo hadhow natiijada iyo cidhibta ka soo kordhaysa ay noqoto midaan caqiibo lahayn oo mar walba qofku ka boqo armaad ku fashilantaa uu fashil ka baqaana what's holding us back waxaa dib inooga xajinay inaan halkaan rabno gaadhno weyaan marka ha ka baqin guuldarrada guuldarradu waa shaadhkan ood xidhatay ood la dhaqaaqo suuqa la tagto kuu soo dhidido ood ku soo dhidido oo iska wabay iska tuur markaad hadhow shaqada tegaysaad meeshaad rabtay tegaysaad asxaabta la soo baashaalayso simbali shaar kale cusub xidho haddaanu shaarkaasi kaa iska wabin dee ka cusub maad xidhateen ilaa shaarka horaad xidhantee marka isbeddelku waxa weeyaan failine tan ku dhac tan ku fashilan waan ku fashilmay ma laakiin dee anu waan fashilmay laakiin dee ma jiifsan dhulka waan kaco boorkaas ka dhaqaaji horaan u dhaqaaqay haddana waan ku fay haddana horaan u dhaqaaqay inoo dadka had iyo jeer guusha gaadha ee adduunkan maanta taariikhoodii beysadka dahabigaa ka gashay ma aha dee dad dariiqu ubax u yaallouna dariiq toosan uun soo ay now
maba dhacaysa nin guulaystay oo sheeko xumad iyo xanuun badan aanay soo marin. Aqbal markaa inaad fashilanto, aqbalo ku raalli ahow inaad fashilanto, markaad fashilantana ha isdhigane ka kac. Anuma fashilmin dee, cashir baan ka bartay, hore uga dhaqaaq. Ma fashilmin dee, cashir kalaan ka bartay. Ha, warkaaga sidaa u habeede. Marka waxa jirta ninkii la odhanay Albert Einstein, ninkii waxaan u jeedaa ikhtiraacay laydhkii iftiinka ayaa waxa dhacday intuuna layrku u sidminin ee finally xaggii ugu dambeysay una soo gaaray ayuu wariye ayaa ku wareystay aqoolkii uu ku sameeyay layr. Markaasuu ku yidhi saaxiib Sawdiga 3000 oo jeer buu markaas qisooyinkii kala badbadeen qaar bay dhahaa 9999 qaar bay dhahaa 999 times laakiin this one on hayo waxa weyn 3000. Wuxuu ku yidhi aksidu hadalkiisa u dhigay hadalkiisa baa kuu soo qaadanaya waa sida adiga badankiinu aad odhan lahaydeen qofka guusha damca qofka meel raadinaya qofka isbuddaygu isu badan yahay markasta inuu fashilmay kula tahay ma fashilmine inuu fashilmay kula tahay things are not as they seem shiyada iyo arrimuhu maaha sidaad moodaysaabo wax ka hooseeya jira waxaa jira dadaalan bixiyey oo natiijadii ka soo baxday aanay dadku arkayn laakiin niyadeedu ku qabowday ku degtay ku faraxday ku raalli ahaatay and that's what I'm looking for waxaan raadinayaa waa intaa inaan ku farxo nolosha inaan ku raaxaysto ku tiiqtiiqsado noloshaa maalmaha kooban ee ilaahay siiyay waa intaa marka isbeddelada aan sameynayo dadaalkayga waxa ka soo baxa markasta waajib ma inaad aragtiin sometimes waxaan xaq u leeyahay inaan isbeddelka aan dadaalkiisii bixiyey iyo wanaaga yar rafaadkan u maraysay inaan helo anigu isku akhriyo anigu isku raalihaado anigu ku doogsado anaa xaq leh marka ha isku dayn mar walba inay dadku wada arkaan natiijadaad u dadaashay muhiim ma aha I know we had it on tan natiijada waxaad u dadaashay laakiin inaad farxad ka nimisa marka ninkii wuxuu ku yiri kelmaddu ku inaad gaadhood
ididiilooyinkii rajooyinka iyo himilooyinka maskaxdaada ka dhex buuxiyay helinteeda ayaa ah ujeeddada ugu weyneed aad u nooshahay.